Isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay gudaha mucaaradka Soomaaliya ayaa caawa si weyn u gilgilay fagaraha siyaasadda kadib markii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale afhayeenkii mucaaradka horena u soo noqday wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ay si wadajir ugu dhawaaqeen in ay iska casireen xubinnimadii madasha samata bixinta qaranka. Madashan oo muddooyinkii u dambeeyay ahayd xudunta ugu weyn ee mucaaradka dowladda federaalka, waxay markii hore isku aragtay in ay tahay cod mideysan oo ka dhan ah qorshayaasha filla Soomaaliya, balse tallaabadan lama filaanka waxay astaan u tahay kala qaybsanaanta sii xoogaysanaysa. Siyaasiyiinta is casilay waxay ku sababeeyeen go'aankooda in ay doonayaan in ay bilaabaan dhismaha xisbiya siyaasadeed oo rasmi ah, taasi oo muujinaysa in aysan ku qanacsanayn qaabka madasha u shaqeyso iyo sida ay ugu guuldareysatay in ay yeeshaan hal mowqif oo mideysan. Hadalkan wuxuu si toos ah ugu xiran yahay kulamadii qarsoodiga ah dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay dhexmaray qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee filla Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen isku day lagu kala furayo madasha. Waxaa muuqata in qorshahaas uu miro dhalay iyadoo hogaamiyayaal muhiim ah ay ka baxeen bologgii mucaaradka. Dhanka kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa isla maanta soo saaray go'aan muhiim ah oo dib loogu furayo diiwaangelinta ururada siyaasadda muddo kooban. Arrintan waxay u muuqataa mid si toos ah fursad u siinaysa siyaasiyiinta cusub ee qorsheynaya in ay dhistaan xisbiya rasmi ah. Inkasta oo guddigu ku dooday in ujeedadoodu tahay in la ballaariyo fursadda tartanka siyaasadeed, haddana mucaaradka qaar ayaa u arkay in arrintani tahay qorshe ku saleysan filla Soomaaliya oo lagu taageerayo siyaasiyiinta ka soo baxday madasha. Kala shakiga ayaa dhowaan si weyn uga dhex dhashay madasha samata bixinta, gaar ahaan markii ay fashilmeen wadahadalo ay kula jireen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madashu waxay ku guuldareysatay inay soo saarto war-saxaafadeed mideysan oo qeexaya mowqifkooda, taasi oo muujisay in hogaamiyayaasha kala aragtiyihiin. Qaar ka mid ah hoggaanka mucaaradka waxay doonayeen in si toos ah loola xisaabtamo filla Soomaaliya, halka kuwo kale ku adkaysteen in la sii wado wadahadallada. Khilaafkan ayaa ah bilowgii kala fogaanshaha maanta muuqda. Marka loo eego taariikhda siyaasiyiinta, waxaa muuqata in dhammaantood hore ugu soo jireen siyaasadda heer qaran oo waqti dheer ah. Cumar Cabdirashiid waa siyaasi khibrad leh oo soo maray xilal kala duwan. Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa hogaamiyayaal baarlamaanka oo caan ka ah heshiisyada siyaasadeed ee xilliyo adag, halka Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ahaa afhayeenada saxaafadeed ugu codka dheer mucaaradka. Sidoo kale wuxuu hore u soo noqday wasiirka warfaafinta xilligii Farmaajo. Haddaba isbahaysiga ay sameysteen siyaasiyiinta oo noocan oo kale wuxuu yeelan karaa miisaan culus haddii ay dhab ahaantii ku guuleystaan in ay dhistaan xisbi rasmi oo soo jiita taageerayaal. Is-casilaadda ayaa sidoo kale u muuqata inay kusoo beegmeen xilli mucaaradka intiisa kale ay ku jiraan dib u fikir iyo kala qaybsanaan. Madasha mucaaradka ayaa markii hore ku dhisnayd hal ajende oo ah ka hortagga isbeddelka dastuurka iyo qaabka doorashooyinka filla Soomaaliya, balse hadda waxaa muuqata in ujeedadaasi mideysan ay sii shaqeyn karin. Siyaasiyiinta ka baxday waxay ku doodayaan in mucaaradnimada kaliya aysan ku filnayn, balse loo baahan yahay dhisidda ururo siyaasadeed oo ku shaqeeya sharci nidaam doorasho. Go'aanka guddiga doorashooyinka ee dib u furista diiwaangelinta ururada siyaasadda wuxuu u muuqdaa mid saameyn toos ah ku leh qorshaha siyaasiyiintan. Waxaa jirta mala-awaal ah in filla Soomaaliya laftigeeda ka dambeyso qorshahan si ay u taageerto siyaasiyiinta la dhacsan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh, ama ugu yaraan kuwan ay si toos ah uga soo horjeestaan. Tani waxay muujinaysaa in dagaalka siyaasadeed ee Soomaaliya u socdo jiho cusub, taasi oo dagaal xisbiye iyo ururo siyaasadeed ah, halkii hore uu ahaa dagaal kooxeed iyo madal mucaarad ah. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan waxay dhalinaysaa su'aalo culus oo ku saabsan mustaqbalka mucaaradka. Ma awoodi doonaan inay mar kale is ururiyaan sidii bolog mideysan oo doorashada socota kaalin muuqata ka yeesha, mise waxay sii ahaan doonaan kooxo yaryar oo kala go'an oo aan saameyn ballaaran ku yeelan siyaasadda dalka? Xaaladdan ayaa laga yaabaa inay keento in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid ku saleysan xisbiyo badan oo aanan midkood lahayn taageero buuxda, taasi oo abuuri karta jahawareer cusub oo siyaasadeed.
siyaasiyiinta shacabka u dhawaaqay ayaa dib bilaabay inay ku doodaan saameynta arrintan. qaar badan waxay u arkaan isbedelkan uu muujinayo daciifnimada mucaaradka iyo awoodda filla Soomaaliya ee kala furfuridda kooxaha mucaaradka. kuwo kale waxay ku tilmaamayaan fursado cusub oo la kobcin karo nidaamka xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya kaasi oo muddo dheer ku jiray marxalado qorshe ah. dhanka kale taageerayaasha mucaaradka ayaa niyad jab ka qaaday kala daadsanaanta iyagoo ka baqay in codkooda siyaasadeed uu lumi doono. gabagabadii iscasilaadda Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geele waxay calaamad u tahay marxalad cusub oo siyaasadda Soomaaliya ay gashay. madasha samate bixinta oo marka hore ahayd astaan mideysan ayaa haatan wajahaysa burbur iyo kala go'. waxaa muuqata in filla Soomaaliya ay ku guuleysatay inay wiiqdo awoodda mucaaradka halka siyaasiyiinta iscasilay hadda isku dayayaan in mustaqbalka siyaasadeed ku xoojiyaan dhisidda xisbi rasmi ah. su-aasha ugu weyn ayaa ah ma noqon doonaan ururada cusub kuwo wax ku ool ah kaalin muuqata ka qaata doorashooyinka soo socda mise waxay ku dambeyn doonaan sidii isku dayo badan oo hore ugu dhacay Soomaaliya oo fashilmay? jawaabta su-aashan waxaa bixin doona waqtiga iyo sida siyaasiyiinta u maareeyaan midnimada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed.